maaj amiis <muchas> amin saaalyokykontonqbeeqxyhaari yartan iyo baradadan ayaa ah raadka keliya ee aan wada arki karno toban daqiiqo oo gaab ah ayaa ku jirto farqigan oo ah baakinka s y l ee qaraxa ka dhacay iyo bartan sayidka oo ah hubintii ugu dambeysay ee labada gaari si la mid a ay ku mareen dhammaan gawaaridii kale ee gudubtay waan ogahay inaysan ugu filneen guddi ayaa loo saaray dhacdadan waana idinla qabaa inaan jawaab laga helin dhammaan guddiyadii loo xulay natiijooyinkii argagixiso ee nolosha iyo maalkaaan ku soo weynay dersan iyo dheeraad sannado ah laakiin haddanna amaahi daqiiqadahan indhahaaga iyo dhegahaaga waxay muujinaysaa in istraatiijiyaddii dowladda ee la dagaalanka khawaariijta ay shaqaynayso waayo waxaa laga yaabaa in weeraradii hore marka aan tusaale usoo qaadano baaritaan lagu sameynayay muddo qaadan jirtay laakiin weerarkan markii uu dhacay muddo maamoyar gudahooda waxa lagu soo saaray

ماas degdg usoo bandhgayso وxa kaloo اygan ugu بشhaaرanaya شacaبka

qof kastaahi ay isbiday aqoon leh falanqayn maan gal ah iyo mid dacdooyinka caadiga ah ku cabbiray jaceyl iyo naceeb u gaar ah meydkoodna ma fasiri karo sida qarax iyo weerar isxigo ay uga dhaceen ismaa'el hoter oo waddo qura ay ka kala saaran yihiin dhinacyada qasriga loogu arrimiya dalka waa maxay labadan gaari yaa iska leh yaa wadayaal ka ahaa xaggee laga keenay sidee ku soo gudbeen tirada su'aalahaaga wali waaya sax jawaabahan ayay idinkaga keentay warbaahinta qaranka waaxyaha ay sida gaarkaa u qosaysay ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xafiisyadda hegidda kaamirooyinka amniga ee c ci ti v kaydinta dembiyada dabagalka shakhsiyaadka argagixisada xooraanka iyo gorfeenta dembiyada muuqday iyo kuwa la wariyo ayaa jawaabahan oo dhan idinkaga hayaa baraadadan iyo taariganabarkeeda waa a is leeyihiin ee ay ebir labalaatanseddx laakiin haar yartan iyo taargadeeda oo ah ee ay xdanshnxday kala duwan yihiin baraadada waxaa iska leh sayid ibraahim shariif qullatayn waa shee qurbajoog ahaa waxaana aabba u ahaa caalim muxtarimka ahaa magaala xeebeedka baraawe laba kubankii sayid ibraahim oo dhaxal ahaan u helay sharafka aabbihii ee hoggaanka axmediyada ayaa xamar looga gaday gaarigan waxaana ujeedku uu ahaa inuu ku dhex isticmaalo baraawe qaadiibka sayidka sheekh maxamed aawow iyo darowal ayaa baraawe uga yimid sidii loo marin lahaa waddadan u dhaxaysa baraawe iyo muqdisho intii ay safarka ahaayeen ayay la kulmeen dabin filawaa ah markii ay marayeen maryan gubay oo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada baraawe ayay la kulmeen saddex faykoon oo ay kala saaran yihiin min saddex maleeshiyada al-shabaab ah waa laga ritay gaariga وهاسا عادة يهد إن أرگي حسادة گاريگو أوصوب گاكا آتان شامبغورو دورك مرايكنكا. نصيب حومة ألشباب أولا دانكالا أيا كوحرتي سيدين تا گاريگا. إنو سيد إبراهيم يمادة كنتوري. ماتجي شيخة هاكاسي إلى مردة بغاريگي جلبلغيو. سيد إبراهيم تي ألا أيا أوتمد. سيغال عشاون كدّي مرگي وكبي الدّي. گودنتي خوارشتا. وإسلافها ها النين أرگي حسادة يا هشاي. hadday gaadiidkaaga dhacaan oo ay kugu yimaadaan nabiga salawatullahi wasalamu alayh waxaa la weydiiyey ka warran nin haduu yimaado xoolahayga damcanu iga qaato ha ka yeeran buu yiri hadduu iladagaalo ka warran la dagaal buu yiri haddaan dila ka warran oo haduu i dila ka warran shahiid baa tahay buu yidhi haddii aan isaga dila ka warran wuxuu yidhi dhiiggiisu hadooweeye buu yidri waana ahlu naar ayu nabig salawatullahi aslamu alayh marka dadka xoolaha intay dhacaan doonaya inay ku sameeyaan faldambiyeed lagu dilayo qof muslim ah horta xoolahaga hau saamixnay ina dhacaan kula dagaalan alle barka koowaad hadday kaaga taagroonaadaan oay kaaga awood bataanna wadegar ma aha cadawgii iyo maafiyadii iyo waxaa la yidhahda dooxatadii ku dhacday inaad u gardhigato o tidhaahdo xoolaayga iisoo celiya waayo ujeedadu kaaga dhacay buu qabaa laamaha amniga lasoo wadaa soo riboot garee ugu yaraan waxaa la ogsoonaanayaa gaari noocaas inuu maqan yahay oo lagula maqan yahay in lagu soo weeraro dadkaa soomaaliyeed haari yartan waxaa sumad nambar u ah ee ay lixdanii shan lxdani o laakiin taarigadeeda waxaa iska leh gaari homey ah oo la dhacay akuankii laguna dhacay deegaanka doonka ee afgooya ka tirsan waxaa iska lahaa gaarigaas haashim sheekh mukhtaar xilligaasi oo argagixisada saddex gaari u gacan galay baad lagama rabin laakiin waxaa marmarsiyo looga dhigay inay la shaqeeyaan ciidamada difaaca kaga jiro حرم هذا بالدجلة. وحن أدينا يا أنا هاشم شو عبد الله اه أن باور عاشي أن لهاي عاشين أي غاتين الشباب. المدة سدة سنة واي سدة سنة أنا وحيكم مغيين وحيكم باور كاش عاشي أه, اه الشباب. قالوا أي غاتين من اللي الدونك. وحن أغاتين بالدجلة كيش باور تلقاته تو بدين أنا كيو سبادي وها لقاته باور عاشي لقاته.

وحسوح السلام لي ماذا كوش معها محيو استعمالها هي المركب ضدك إيه دعين إني هدرك كون جلان ويكون حلو ضدك الصوماليات إسمع الجارين إيه الله جك عي الله دجالك خوارج حلو بها يا ضدك الصوماليات أنت إلهي ترى سرطان ويسكت عدو جس أن بسوء عدو كوي sidaa daraaddeed ha u saamixin inuu ku dhex maro ha u saamixin inuu ku ag maro adigoo ogso ha u saamixin inuu dantiisa gaaro limaada kama shaqaynayo dadkan horumarkooda iyo guushooda wuxuu ka shaqaynayaa guuldarradooda iyo naxdintooda iyo dhibaatadooda ayuu ka shaqaynayaa hadda waa isla oggon lahay gaari iyo taarigaanis lahayn bal markaan lixdan jirkan ku dhashay tuulada duguleh oo wallaweyn shabeellada hoose ka tirsan ayaa ah wadaha haar yarta ahna hagaha baraadadan ma jirto udusidda iyo kabixista muqdisho caddeyn aqoonsi oo ku xiran waase qasab in xarun dawladeed aad u haysato aqoonsi ka mid ahaan shiyo ama oggolaanshiyaha hay-addaas marka aad gelaysid cabdinaasir daahir nuur jimcaale oo caan ku ah guri ma leedahay waa daroowal caanka ah koonfurta waana baryaqaan xushmad ku dhaxaysto xirfaddiisa waana ka mid liiska argagixisada uu soo ahaa ilaa laba kun abaatankiiisaga keliya maaha ee waxaa safka khawaarijta kula jiro cabdulaahi iyo maxamuud oo ay wada dhasheen calashaan ilmo daahir nuur jimcaale cabdulaahi daahir nuur jimcaale janaal qoryoole reermiiga deggan ayuu argagixisada wakiil uga yahay baada inuu uga qaado waxaana uu deegaan ahaan ku dambeeyey doom buraale oo qoryoole hoos tagto maxamuud daahir nuur jimcaale oo la bah ah -Yeah, cabdinaasir <tickled> xamar ayuu argagixisada kala shaqeeyey si gaar ah dilalka gaadmada ah uh... <tickled> laakiin isla markiiba wa uu ka baxay muqdisho kadib qaraxiya iswaa'el xasan cilmi nuur jimcaale oo la ilmo adeer ah guri ma leedahay intaan ka ognahay waa howlwadeennada hooseee mahad karatay oo ah mid ka mida xiddada kooxda xasan waxa uu cabdinaasir u sii ahaa adeega hoose oo gawaari badan argagixisada ugu geeyay keemaha dalkan ay kaga dhuumaalaystaan cabdinaasir oo u jawaabay tivga qaranka ka horbandhigga kama dambaysta ah ee sharciga ku baryeeli karo ama uu ku xanabi karo ayaa dhacdadan kaarintiisa in la wadaagayo waxaa i soo wacay nin ilka casal yiraaha wu i baabarkasahaarigaa ninasaaraniynatreeiyaan iska dhig ka tag waa soo waday kuliyaddaan soo maray tarabuunkan soo maray waanala baaray tareebiyaanaan keenay maaayadan

goobaha ay tegayaan sida cibaadada dugsiyada qur-aanka iyo suuqyada intaba ay khawaariijtu doonayaanin dhagarakgesaa mrka shacabku hafignaadaan indhahood ha furnaadaan iyagoo shaqooyinkooda wata oa wax cabsia aysan qabin laakiin hadana indhahood ha u furnaadaan in ay mar walba ciidamada amaba laamaha amniga lasoo socodsiiyawaabyayogdbyaigawa jidka warshadaha ayay sii qaadeen waxa uu la soo leexday kulliyadda jaalisiyaad waana kuwan ciidanka isku dhafka ah ee buliiska iyo nabad sugidda oo waajibkooda sidii caadada ahaydba ka gutay kadib taleex kadib maka almukarama ilaa taree biyaano oo ay ku baakinteen gaarigan waana meeshaas meesha ay xoogaa sheetar sheetara ah ay ka sii calaliyeen waana meesha lagula wareejiyey gaarigan naftiha ligahan gaarigan baradada ah maba ka leexan waddada ekix waana tan si la mid ah ay ciidanka ugu gudanayaan waajibkooda markasaybiyaan uu soo gaaray waxa uuse ka leexda nambar afar dhanka dalcadda cabdiqaasim waana kan isla waddadii haar yarta ku timid ku yimid ee taleex dhaqan ahaan dhaqaaqooda waxa uu u egyahay raadhumen laakiin ma seegtaa diiwaanka ku kaydisay c c t v hadda tareebiyaana la wada joogaa daqiiqadaha isdhaafsan wixii ka dambeeyo waa daqiiqad ugu yaraan ugu badnaana shan daqiiqa camal cabdinaasir waxa uu uga soo haray markii la marayay emigreeshinka labadanna waa darowalo mid marka laga reebo kan kale waxa uu ka mid ahaa sharwadayaashii gudaha hoteelka ka dhex dagaalamay sagaalka iyo saddex iyo labaatan daqiiqo dare biyaana ayay ka wada dhaqaaqeen gawaaridan shaqaalaha dabka sayidka ayay marayaan ciidankana waajibkooda kama tagan citaa koofiye cashtiio ilaalada madaxtooyada wax uga duwan habeenadoodii shaqada ma aysan arkin ilaa guugaca iyo jabaqa rasaasta ay maqleen toban daqiiqaiyo dheeraad kadib waa isdhihi karnaa sidee intaas oo baro hubin ah uga gudbeen gawaarida sharwadayaashii argagixisada urarnaa waana isweydiinaysaan aaween ciidanka iyo hubka baabuurtan xaragada ah saarnaa caddeymaha aan helna ayaa sheegayo in la isticmaalay kaarka aqoonsiga golaha shacabka ma jirin tuuto ciidan oo ay argagixisada wadatay kuwa dagaalamay iyo kuwa soo gudbiyey gawaaridan mana ka muuqdaan kaamirooyinkan wax uu eg raad hub iyo qarax mana sheegin ciidamadii heeganka ahaa ilaa eki shaqadan ahay habeenkaas agab ciidan iyo ciidan ku soo gudbay gawaaridan sagaalka iyo afartan daqiiqo sagaalka iyo kow iyo afartan daqiiqo ayay bartan ka gudbeen sagaalka iyo kow iyo konton daqiiqona sidaan ay wax u dhaceen qof lugeeya iska daayey qof waayeeloo kutubaya xitaa kuma qaadato muddadaas inuu ku dhex jiro bartan sayidka iyo baakinka qaraxa masjidka isbahaysiga ayay si la mid a ku dukadeen dadka shacabka ah ee u soo cibaado doonta saddex dhagarqabe dadkaas marka isugu tegey inay dad muslimiin ah oo soo tukaday oo ihaaladoodii ka soo maqan oo maanta soo manaa oo berri inay soomaan raba oo danahoodii ka wada shaqaysanhayo ورتو حي كجيران كبيرة كبيرة كبائر تقوى وين إسلام نبضه حديبا أن أقولان أن أسا نحن إن إسلام كجيران ويدد أن تكنين ودد تكن يكون حبل منهاي كوكر تكنين إن دو إن اللهين دونها إيه يا دين تلوش يا كل النبي قانه نبي الله صلى الله عليه وسلم أن أهل السماوات وأهل الأرض اشتركوا في دم مؤمن لا كبهم الله في النار حدي أهل السماوات يا أنت أرلد جوكته أي كم ذباب السقوط كان إن الدين قف مؤمن أو هلا ilaahii subxanahu watacaala dhammaantood naarta ayuu ku shuba in muslimka la argagixiyo ama laga nixiyo ama wixiisa la qaato ayana waa la reebay oo wuxuu yihi nabig salawatulhi wasalaamu calayhi la yaakhudanna axadakum mataaca akhiihi laaciban walaa jahada qofna yaanu qaadanin alaabta qofka walaalkiisa ah ama ciyaarha ka noqoto ama dhabha ka noqoto qaraxyada dhacayna waxay u samaysnaayeen si la mida kuwa dhajiskaa oo xajmi ahaan fidsan sida khubarrada amniga u dhigaan ma jiro qof xabadi wax ku noqday oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyo madaxdii joogay hoteelka badi dhaawacyo isbuurasho iyo bootin is-badbaadin ah ayaa gaaray waxa keliya ay khasaaro dhimasho qarax ku noqday gaareen waa ciidamada gaarka ee haram cad iyo taliyahoodii oo howlgalkan afjarka ah maarayntooda ku jiray intaas kadib waxaa wax laga beddelay habka hubinta ciidamada amniga barahooda waxaa lagu daray jagboontisya dheeraad ah wadooyinka qaar in magaalada muqdisho ay noqoto amni amaba labadii san ugu dambeysay laga dareemo neecow amni oo ka duwan ewaqhtiyada hore waxa ay muujinaysaa in ciidanka amnigu ay dadaal badan ku bixiyeen sidai ay shacabka u siin lahaayeen amnigii ay mudnaayeen shacabkuna waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ula shaqeeyeen dowladda waayo iyago la-aantooda guulahan la gaara lama gaareen

waa meesha dad badan oo soomaaliyed ay ku nool yihiin enoloshooda iyo kuutuldaririgooda ay ka soo saartaan marka marnaba dawladdu ma aqbalayso in shacabka la dhibaateeyo ciidanka soomaaliyeed ee u dhaartay inay wadankaan difaacaanna rruntii wa ay ka soo dhalaaleen kaalintooda dowladduna waxay markale balanqaadaysaa inaysan marnaba aqbali doonin in dhagarta khawaariistu shacabka soomaliyeed lagu waxyeeleeyo laba iyo meel in ay weeraraan waa laga yaabaa lakiin taasi micnaheedu maha dowladu ininay ka gaabinayso dadaalkan amni hawshaan waa hawl aaad u dheer guulaha laga gaarina waxa ay runtii muujinayaan sida dawladdu iga go'an tahay in magaalada muqdisho iyo dalka somaaliya o dhanba lagu xoreeyo khawaariijta soomaaliyana ay noqoto waddan shacabkiisu ay markaasi diiradda saaraan dhinaca horumarinta iyo wada noolaanshaha halka maanta aan ku wada jirno halgankaan dalka lagu xoreynayo khawaariijta